soo dhawaad saaxiibayaal markale muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loogu safro tareen magaalo to magaalo marka la joogo UK. Waxaan kugula wadaagayaa macluumaad kasta aad u baahneed oo ku saabsan habka loogu safro UK dhexdeeda adoo isticmaalaya tareen. Annaga maanta safarkeena wuxuu ka bilaabanayaa Liverpool waxaanu ku soconaa London. intaan muuqaalka qaybihiisa kale u gudbin saaxiibayaal haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa rajeynayaa muuqaalkan inaad like noo saarto video sidoo kalena subscribe na tiraahdo. muuqaalka hadda ku soo noqdo dhowr maalmood aan Liverpool joogay maanta ayay noqotay inaan ka laabto waxaan ku jahaysanahay London. saan muuqaalka bilowgiisa ku sheegaba safarkeena maantay waxaan raacinaa tareen. hadda waxaan u dhaqaaqay meeshii tareenadu ka baxayeen oo ahayd meesha uu safarkayga ka bilaabanayo. meesha hadda idin muuqata waxa la yiraahdaa Lime Street waa meesha tareenadu ka baxaan sidoo kale waa xarunta ugu weyn ee tareenada Liverpool. tareenka aan raacayo magaciisa waxa la yiraahdaa Trainline. waxay leeyihiin website halkaas oo aan ka goostay ticketka qaab online ahaan. sidoo kale website-kooda waxaan dhigayaa qaybta commentiga waliba anoo biin saaraya. haddii ay suurtagal ku noqon weydo website-ka inaad ticket ka goosatid waxay leeyihiin xarun tigidhada ah oo ku dhex taala train station-ka. sidoo kale mashiinkan u jeedaan baad ka goosan kartaa ticketka. haddii aan mid kugu daro haddii noqoto inuu safar ku soo galo oo degdeg oo isla maalinkaas waxa ogaataa isla maalinka ticketka heli doonto inuu ahaan doono mid 100% qaali ah. waxaa xusid mudan markaa ticketka online ka goosatid inaad dhow marka xarunta tareenada aad timaadid ticketka u soo qaadatid si physical ah. waxaa ku heli kartaa laba siyaabood inaad mashiinkan ka qaatid inaad xafiis ka qaatid. aniga hadda mashiinkan aan ka qaadanayaa kadibna collect ticket markaa wuxuu leeyahay kaarkii lacagta aad ku bixisay oo ticketka online ka gadatay waxaa gelisaa mashiinka wax lacag lagu charger gareynayna ma jiri doonto. kaliya wuxuu jeekamiyaa macluumaadka inuu sax yahay in kale. intaa kadib waxay noqotay ticketkayga inaan ka qaato kadibna aan aado dhankii tareenka iyo meesha aan tareenka raaci lahaa. intaan u gudbin macluumaadka tareenka waxaan jeclaystay inaan la wadaago muuqaal yar oo kooban. waxaan isticmaalaa bangigan waxa la yiraahdaa Wise Bank. waa bangi online ah wuxuu ii saamaxayaa ama kuu saamaxayaa inaad meel walba adduunka badankiisa aad akoon bangi ka furatid. hadda saad arki kartaan waxaan leeyahay waxa isiisaa akoon bangi oo cusub waxaa iga siinaysaa Canada. marka Canada halka ku qoraya way soo baxaysaa isla markiiba waxa weeyaan wuxuu ii apply gareynayaa akoon Canadian inaan helo anoo Europe jooga ama UK. sidaas hadda waxaan ku helay akoon bangi oo ka furan Canada oo aan leeyahay anigu. hadda saa arki kartaan akoon Maraykana akoon Europe akoon Canada iyo akoon UK abaa leeyahay adigana inta waa samaysan kartaa. linkiga bangigan waxaan dhigayaa muuqaalka qaybtiisa description-ka. halkaas ayaad ka raaci kartaa oo aad ka heli kartaa. markale hadda muuqaal ku soo laabto markii Liverpool la joogo oo London loo socdo safarka badanaa wuxuu qaataa 2 saacadood ilaa 2 saac iyo bar. tareenka aan raaci lahaa kan weeyaan tareenka wuxuu leeyahay qaybo sida ka arki kartaan A B C E u kala baxa. tareenka gudihiisa markii la soo galo wuxuu u muuqanayaa sidan runtii aad iyo aad buu qurux badan yahay. waxaa moodaysaa diyaarad camal. kuraastiisu ilaa xad waa diyaarsan yihiin waxaana u qaybsamaan 2 qaybood. sida kursigan hadda arkaysaan oo kale waxaa loogu talagalay ugu yaraan dad 4 qof oo wada socda. waxa intaa dheer uu tareenku leeyahay waa chargerka hadda kursiga arkaysaan oo kale haddii xarig chargerka aad wadatid waad ka charger garaysan kartaa telefoonkaaga. sidoo kale waxaa heli kartaa uu leeyahay suuligii. intaa waxaa sii dheer haddii aad wadatid boorsooyin waaweyn waxaad dhiganaysaa boorsooyinkaaga baalkan aad u jeedid. sidoo kale haddii aad wadatid boorsooyinka yaryar waxaad saaran kartaa kuraasta dushooda meel ah oo loogu talagalay boorsooyinka fudfudud. ugu dambeyntii muuqaalkan halkaas ku ogyahay halkan haddaa soo gaadhay waxaa kaa rajeynaa like iyo subscribe.